يدو اي هبي نمدي حالة يهيدا يكوب بيغنايد افريا طبان كفيبر وري وايسان دوالي بددك كريسماس كا مقالة داهي اي حسان واحا يقوم مقع درين مالينتا جعيل كا دون كا سيبالا رن مالينتا نلوغو حسو قودة هان بوود دمدا لغاقا هادلو افكا انجريسيكا بلس الدين تن قيمها اي شرفتا مدني اسلامكو اي حارمتاي إلا حسو ميد كميدا عيداها قالة دا اسلامكو نلايه اي لبع عيدو دو كليا اي نبانانين قوفكا مسلم كاهي وود بال دقو مالنتا نيا مال مكلا ولميدا يدو لغا دوليو إلا مسلمين تقارا هاندل يردو حسام مالنتا ني ايا بين نمدي حالة يهيد هاول قلا يعيدا مدى بلايسكا قبل كالساحل اي كسميين حافظا كالدوان اي مقالة بربرا waxay ku soo qabqabteen dhalinyaro isugu jirta weelal iyo gabdho oo magaalada Barbara ka dhigayay xaflada iyo dabaaldegyada ay ugu dabaaldegayaan xuska maalintani taliya qaybta bilayska ee gobolka Saaxil Gaashaale Cabdi Cali Xayid oo aanu ka wareysanay hawlgalkani ay ciidanka bilaysku ku soo qabqabteen dhalinyaradani ayaa waxa uu noo sheegay inuu hawlgalkani socon doono tan iyo ilaa caawa inta ay dhamaan doonto xusitaanka maalintani وعنا هذا الذي تليها كمدة هاسدة مكا 14 فبراير كل اللي مكا ريدي روبوحة وروبحين مال انتا حسكة تعايد انا قولا قارة هامتي قولا هامتي قولا قصو عنا هاي عبنتا حسكة تعايد وايضات اسلام وين هاي تدورة اسلام وين هاي على كين روحة قرن تابيتك لا اله الا محمد رسول الله قرن مركا وحا وي اينا يمتد اسلام هو نقلنا وما تقارنا يدقن كود islaami ga ku adag ayay ku fiican tahay marka sida la socotaan ba mushalayto halkan magaalada xoog baa loo yimi dhalinyaro badan baa hargeysa ka timi wada lagu soo tabashay ee isla shalayta waxaan ka warhelay in la qaban qaabinayo in xuskii jacaylka laga sameeyo ma taqaanay magaalada Barbara gudaheeda ee iyo sida tuulooyinka gaar ahaan Xamaas oo kale ee arintan markii aan ogaanay aan booliisku way ka diyaar garoobeen ciidan baan diyaarinay heegankana waanu adkaynay ee kontroolada waanu adkay kontroolada waan xignay wixii dhalinyaraa ee gaadiid caynkaas wataa in xoog loo kontroolo waxa kale oo xoog saaray hoteelka Xamaas oo meel cidlaa ku yaala in aan iyagana ka horeeyay in lagu ballansan yahay waxaan la hadalnay saldhiga Madheera dariyaha saldhiga Madheera ayaa ma taqaanay arintaasi ee ka hawlgalay ciidana halka keenay horta ilaa xalayta ma taqaanay ilaa labadii waxay noo ahayd orod iyo ma taqaanay bacoolalagdood iyo ma taqaanay dad aan isariyeen inoo dhalinyaro ah dhalinyarada xalayta hawlgalka waxaan ku soo qabannay koob iyo 40 qof toddoba hablood iyo 4 iyo 30 ina baan ku soo qabannay oo dhammaantood waa ma taqaanay jacaylka ee aan sharciga waafaqsanayn xusayay waxa kaloo intaan noo dheer toddoba gaari ayaanu haynaa oo iyaguna kuwii ay mataqaanaayeen ay ku mataqaanaayeen ay baaga waxaa intaa kale noo dheer sidaan warbixinaa ku hayno xalayto in eeryada daarole ay mataqaanaaye cilmi gowdhano ku noolaan jiray roolideediba ay xalayta qaali ahayd oo aad mataqaanay loo iibsanayay oo mataqaanay xuska jacaylka loo iibsanayay arrimahaas oo dhan waxa weeye iminka waxaa run ahaantii diinta iyo awqaaftu way nagala hawlgaleen kolle mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadana waanu ka mataqanay iyagoo sidoo laftoodu gacan bay naga siiyeen walaalkayga muslimka ahow iska ilaali xusitaanka maalintani hana noqon mid ka leexda dariiqa ilaahay iyo sunnaha rasuulkeenna suubanaa ee muxammed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee magaalada Berber ayaa waxa maalmahani soo buux dhaafiya dad iyo aad u tiro badan iyagoona isaga kala imaanaya gobollada iyo deegaanada dalka iyagoo xaafadoodii u sheegay inay u dalxiis tagayaan badda magaalada Berbera hase ahaatee uma dalxiis yimaadaan dalxiiskaasi ay ugu yimaadeen Berbera waxay ku lamaaneeyaan xusitaanka maalinta jacaylka adduunka ee 14 February. Khaalid Xasan Kharash, Telefishinka Madaxa Banaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.